بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وما لينك له وين وتاريخ ذا سومالي يدعو عصب الديمقراطية ميل وين كجري دون تهدي الإيران. ما أنت وما لين أي صور لما ذين مددر وعبسي بدن أي سعودي ولا عبسني حق الله سعداء حق الله سعداء أن لك الجرنين. مدن يا المروين هدي أن وحير دب أم العسن حالات ده أن كسر بدبادني الدل كنا هي مهمة ده أيلا ده هي مناسبة ده مانتا دل كاني مشكلة دي سكومة قابلين أوكلية هي أدي فدرالي جاها ومانديت كيدو دم ماضي لكن وحا أول جرتي كلا قيب سنان هي أدها أيقو مانديت كيدو دم ماضي أي كلا قيب سمين سيدا بارلمانكا دولة ده نظام فدرالك الدل كا ولا سيدي سكلا قيب سمين iyagu dambeyntii ciidamada qalabka sida mushkiladaha soo dhan marka xaalad waxay keentay dalka in aanu ku sii sugnaa karin meeshii muddooyinkan dambe uu ku sugnaa oo loo baahan yahay in hore loo socdo hore loo dhaqaajiyo si ay u xallismaan mashaakilaadkaasoo dhan loona helo waxa looga gudbayo oo mar walba ah heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah oo dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawa kastoo ay lihiinba ay raalli ka ahaayeen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii dadaalkaas ka soo qayb gashay oo dhan muxuu ahaay madaxweynaha uu ka mid yahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada mas-uuliyiinta golaha midowda murashaxiinta oo intaa iyaguna cod dheer ku kabaya mar walba waxa ay u baahan tahay soomaaliyada cusub ee dimuqraadiga ah waxaan goobjoog ka soo ahayn waayihii dambe wixii dhacay oo dhan heshiis kasta inkasta oo aan inaan ka qayb galno aan jeclayn haddana heshiis kasta oo la gaaro oo ku saabsan doorashooyinka midowga murashaxiintu waxay u taagnaayeen taageeradiisa maalin walba warqad ayay soo saarayeen ujeeddaduna ma ayan ahayn inay heshiisyadaasi ama qayb ka ahaayeen ama qodobada ku yiil in badan oo ka mid a xataa ay raalli ka ahayn ama ku faraxsanaayeen laakiin dalka inuu hor u socdo oo ay aaminsanaayeen berri inay maanta ka sii fiicnaan doonto oo la gaari doono berri qurux badan oo maanta ka fiican dhammaan muxuu ahay dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta meesha la jooga intaas mabaadidaas iyo taageeradeenna iyo xuduurkeenna joogitaankeenna midowga murashaxiintu wuxuu ku salaysan yahay taageeradaas soo jireenka ahayd oo weligeedba aan la garab taagnin isku dayadii hore ee lasoo sameeyey tanna aan la garab taagnin kasta kow inaan cabbirno ra'yigeenna iyo wixii saxda nala ahaa ee soomaalida casriga ah ee dimuqraadiga ah ay u baahneed meesha aan taagannahay maanta micnaheeda ma aha wax kasta inay dhammaadeen laakiin waxaan leeyahay maanta meesha aan taagannahay micnaheedu wuxuu yahay wax kasta waa bilow albaabkii ayaa la furay waddadii la mari lahaa ayaa la fayday in la qaado waddadii oo la mara kama dhib yara albaabka maanta la furay sidii loo furi lahaa waddadii dheereed iyo dadaalkii loo soo maray walaalayaal waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo qof kasta waa noo muhiim qofna quursi ma galo saddexdaas shay inaan qofna laga tegin qof walbana uu muhiim noo yahay qof liita iyo qof la quursanayaan aanu jirin waa midda keliya ee meel sanna geynayso waayihii lasoo dhaafayna in badan oo ka mid a waa ku caana baanlay waxa keliya ee aan u baahannahay waxay tahay isqadarin isuturid iyo dulqaad loo sameeyo kuweenna gaabinaya waana ku soo caana baanlay inaan sidaa yeelno muddooyinkii lasoo dhaafay ee dhan oo aan ku soo jirnay safarka ugu dambayntii waxaan ku soo gunaanadayaa hadaljeedintaytan kooban dhaxalka keliya ee aan uga tegi karno jiilasha soo socda ee soomaaliyada dimuqraadiga ah ma aha ama inuusan ahayn sihaysiga kursiga ama talada markaas aan joogna mustawo kastoo aan leennahay ma aha midda ugu sarraysa keliya laakiin mid kasta mas-uuliyadda la isu dhiiba ee xilliyaysan inaan sii haysanno ma aha muhiimadda ugu weyn waxa ugu weyn ee ay tahay inaan muxuu ahay sooyaalka siyaasad wanaagsan
inaan dalka jiilasha soo socda inaan uga tagno waa sooyaalka siyaasad wanaagsan oo loo aayo inaan u abuurno u dhisno aasaaskeedii u taagno ugana tagno. Waxaa tusaale aad iyo aad muhiim u ah oo aan xusuusanno mar walba dibna u imanna ah tii uu noogaga tegay Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo xor ah mudane Aadan Cabdulla Cismaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado maanta guul iyo farxad iyo ku naalooshaan joognaa. Waa il oo kale guusheenna maanta. Ishuna waxay u baahan tahay in saxarka si aad oo aada looga ilaaliyo. Guusha maanta aan joogno waxaa suurtagal ah hal kelmad oo qof mas-uula uu yidhi inay wax badan ka bi'ido. Waxaana suurtagal ah hal kelmad oo qof kaloo mas-uula yidhi inay gaarsiiso meesha aan la jecelnahay ama aan la hiigsanayno. Aad iyo aad ayaan u rajo fiicannahay. Aad iyo aad ayaa kalsoonida maanta taaganna ay u dhan tahay. Wixii la soo maray waaye aragnimo iyo khibrad noogu filan waxaan u soconno ayaa nooga muhiimsan, ayadana kuma rajo xumin, waa ku rajo weyna. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.